inaad iska tanaasushid oo Kenya aad u deysid Kenya kursiga kuma fariisaneen markaas sida hadda Djibouti lagu leeyahay u tanaasul Djibouti ma rabto kursigan laakiin waxa la diiday yahay Soomaali in ay kursigaasi ku fariisato hadii qof Soomaaliya kursigaasi uu ku fariisto laga ma yaabo badda Soomaaliya in loo warwaro laga ma yaabo in ma arkayse Soomaaliya 30 sano oo dambe oo qalaanka loo filaayo amar Ilaahay waa gooni xasarada inay soo yaraatay u badan tahay admista hadda joogta ama ciidamada shisheeye ee dalka imaanaya qaarada Afrika waa in ay gacan ka haystaan hadii commissionka nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliye ay fadhido ciidamada imaanaya midowga Afrika xataa kuwan hadii la bedelo kuwa shaqada si dhab ah u qabanaya waayo admis intay joogta ma dagaal shabaab ba toos loo galay Ilaahay aan ka cabsanay hani laba taakee soconayaan way soo noqonayaan bushaar bay qaadanayaan waxa soo dhana meesha ka baxaya aniga waxaan ahay man of reality marka fawsiyoy marka adiga lagu lahaa 2016kii madaxweynahaaga xasan uu kula sida hadda afka ka cadeynaysid fawsiyoy ka tanaasul keya looga tanaasulo oo hadda jawaabtaasi aadan haynin sababta lagu yiri kursigaasi xilligaas inaa ka tanaasushid sabab aadan haynin sababta ana hadda ku sheegayo Soomaaliya baddeeda in la qaataa la rabay midan hadda Oslo fiiri far fiiriya Soomaalida mar walba ay qatar gasho Soomaaliye Ilaahay uu heeliyo horta waxaa laga yaabaa dad daacad oo tukada inay ku dhex jiraan oo xalaal qudata ah kuwa xaaraanta cuna Ilaahay wuxuu ku gudbiyaa uu ku daboolaa uu ku hariyaa kuwa macnaha xalaasha ah Soomaalidu markay qatar gashaba iyo Soomaaliya Ilaahay albaab buu u furaa waxaan saas u leeyahay iyadoo kursigii midowga Afrika laga reebay Soomaaliya ka horna baddeedu memorandum of understanding Sheikh Sharif lagu qiyaanay ma ogi uu yiri xaaladeeni boob aan ku sugannahay oo hadha-hadha ay taagan tahay baddii marka gabadhan Soomaaliyeed ay maxkamadda geysay yaa qorshaha waxa uu ahaa next step in Africa aysan ku Soomaaliya kursigan aanay ku guuleysan si baddaasi qaadashada la boobayo caqabad aanay ugu noqon waayo baddaasi marka la boobayo midowga Afrika waa qasab waa in ay markaysa macnaheedu la mariyaa qaaradii waa midowga Afrikana UN-ka kama liito sidaasi awgeed midowga Afrikana waa laga reebay markaas haddana qorshihii la dajiyay in yaani marka Xasan uu ka dago teeram kara next inuu Xasan soo noqdo oo badda uu dhameystiro keya loogu talagalay Ilaahay amarkiisa Ilaahay farmaajo keenay farmaajii la islaah daba dhilifuu noqonaya waxba kuma turnuu noqonaya dal waxba ma ka difaaci doono ayaa Kenya wuxuu u galay halkaas waana dagaalkii ugu adkaa aad ogeydeen oo lala galay dawladdii farmaajo oo la yiri lacag intaa doontid qaado baddaan maxkamadda ka jooji aan hoos u dhameysano markii lagu guuleystayna farmaajo guusha isagu ma sheeganin wuxuu yiri dhamaan waa guuleysanay Soomaalo dhana guuleysatay fiiriya daacadnimada iyo wadaniyadda iyo inuusan annaani ahayn intaa waxaa sii dheer xilligaas iyada ah in kuraasta ay bannaanayd keya yacni maxkamadda aanay ogolayn khayraadkaaga lagugu haystay laakiin qolyaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi kuma faraxsanayn maxkamaddaasi marka farmaajiya wuxuu ku noqday wax kale fiiriya Soomaalida Ilaahay mar walba markay khatar gasho inuu Ilaahay u soo diro adeeg fiiriya gargaar meelaysan farmaajiya idaacaddu soo istaaga xataa walaalayaal wuxuu yiri markuu kaambeynkiisi dalka shisheeya faraba aan ku hayo yiri baddaana dhibaatooyin fara badan ayaan ka soo marnay iyo culaysyo waana lagu dhibay iyadoo na la leeyahay ka tanaasula ka noqda maxkamadda waxbuu ku daraysiiyey nin weyn ilkaaga fur aan tiriya lama yiraahdo iska bax waayeel iska tag lamay wuxuu ku tagaa la tusa farmaajo wuu kuu sheegay maalintii uu khudbadeynayay teendhada markii la imaanayana khudbadiisu wuxuu ku dhahay war dalkan shisheeya fara ku hayay Soomaaliyeey ha macnihii Cali Geedi waa tan uu kuu sheegay war ciidankan dhisan iyo sirdoonkan tobteenka galay nimayow ka fiirsada war baarlamaan oo qaldina haddaad qaladaan idinkana waa laydin layn doonaa ciidamada waa laydin layn doonaa shacabka Soomaaliyeed baarlamaan oo idinkuna caana idinma shubayaan su'aal baan ku weydiinayaa marka ir Soomaali aaway marka ir Soomaali macnihii beentii la wareejinayay oo hoteelada xamar durbaanada lagu tumaayay daarood iyo digil iyo mirifle iyo danwadaag Soomaaliya siyaasadeeda saaxadan ka ilaalinayna la dhahay geel uu soo xawlay
horaan kugu sheegay hadii ir Soomaali dhalashadiisu ay sax tahay uu isu gargaarayo garba cise meesha la yiraado gobolka City aan farta iyo Soomaalida ay isku dilayso dadka la xasuuqayo waa Ciise Ismaaciil Umar Geelle gargaar inuu u diro iskaba dhaaf ka annama ir Soomaali ahaan iskaba dhaaf bal aan farta oo ma arkayse macnihi naagta isaga uu qabo oo habar awasha ah wiilka ay dhashay oo aan far ah ayuu hub u dhiibaa si ciisaha loo laayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ma arkayse maadi iyo diini Ilaahay si mufakar ah oo cadaaladda lagu tabo maxkamadda Jabuuti fadhiyay haddii Jabuuti uu ka soo cararay Sheekh Barqad uu god uu ka soo cararay ma arkayse macnihi Farxaan Xidig fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed oo uu ka soo cararay fanaan Xasan Waddo oo uu ka soo carartay macnihii Nimco Jaamac hooyadii fanka ee Jabuuti iyo macnihii Cawaale maxaad u malaysaa adiga marka walaalayaal macnihii Fawsiya meesha laga qaniinay waad aragteen iyadana hadda gadaal inay ka fahamtay inta dhiman aan u dhamaystirnay baan u malaynayaa kursigan gabadhaan in lagu taageeray u baahan tahay been bay sheegayeen ir Soomaali markay lahaayeen dulmi bay wadeen macnihii akaabiriin la kordhabay la hoos dhabay la shiday la miday la goday bay ahaayeen waxay been ka sheegayeen magaca ir Soomaali waxay been u sheegayeen dadka ir Soomaaliha ay ku sheegayaan waxay dulmi iyo macarkayse macnihii propaganda iyo xadgudub ay ku sameynayeen shacabka Soomaaliyeed oo 34 sano daalanaa ayay qowleysatadu divide and rule ay ku sameynayeen iyo kala sarreyn in dastuurka lagu qoro qoliyo in aanay xukun qaban karin sida daarood iyo digil aw mirifle iyo danwadaag isla markaasna macnihii isla ir Soomaaliha kuwa la baxay qaybo badan oo ka mid ah in buudka lagula tunto gruub qowleysata ah iyagoo isticmaalaya magaca ururka iyo qabiilka in ay sidaa ku haystaan dalka Soomaaliya laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in wixii annagu aanu ka digaynay oo aanu sheegaynay Ilaahay maantay bannaanka uu keenay Fawsiya Xaaji Aadan annagoo nool waxaanu sheegnay inay sheegtay su'aal baan ku weydiinayaa walaalayaal iska dhaafa daarood iska dhaafa dir iska dhaafa hawiye iska dhaafa digil iyo mirifle iska dhaafa dan wadaag iska dhaafa adduunka waddan walba system ayuu macnihii ku hormaraa adduunyada haddii aabbahaa uu dembi galo de wiilkaaga loo qaban maayo aabbahaagana qabiil ma difaaci karee maxkamadda iyo sharciga adduunka oo dhan sidaasuu u shaqeeya dowladnimadu waa sidaasi sida aan ku noolnahay si ma ahan nin baa dembi galay qabiil dhan baa soo safan wiilkeena lama taaban karo adduunyada sidaasi meel ay u dhaqanta male Soomaaliyey shanta qaaradood waad joogtaan qaxooti baad ku tihiin qaarkood citizen baad qaadateen sacuudi waad joogtaa afrika waad joogtaa oo america waad joogtaa oo yurub waad joogtaa sida Soomaaliya looga dhaqmo qof dembi galay qabiil dhan waa difaacayna u dhahay islaam allow maxaa maraykanka aad u sameyn weyday ilmahaaga lagaa qaadanaya ayaa xataa qabiil aan difaaci karin ya oo ma arkayse macnihii walaalkaagii oo baabuur dad jiirsiiyey booliiska hortaadu ku wadan qabiil oo dhan hadduu yimaado lala hadli maayo marka wixii adduunyadana aydan ku samayn karin ayaa dalkiina aad u quudheen adduunkana idinkaa u dambeeya dabada adduunka ku taallaan qiyaamana uma nooli buu yidhi ha macnihii qaabna uma noola qiyaamana ma jiro marka Soomaalidu waxay noqotay dad adduunkana yacni si fiican aan ugu noolayn qiyaamana aan jirin gaal iyo islaam sharci aanay haysan su'aal baan ku weydiinaa xasan sheekh maxamed waa kuma marka dadkii shalay xasan durbaanka u tumaayey oo macnihii dal xoreeye sharaftii Soomaaliya soo celiya dhahay fiiri gabadhaan Fawsiya Xaaji Aadan la yidhaahdo gabar uga dhaweyd xasan sheekh maxamuud ma jirtaa gabadhiisa marka laga reebo waa wasaaradda arrimaha dibadda gabadha loo aaminay waa gabadha ra'iisul wasaare laga dhigay ilaahay baan kugu dhaarshay macnihii Marwo Bashiirna waad ogtihiin durraad kanna waad garanaysaan intuu macnihii tartan uu yiraahdo ayuu ku soo kala fireeyaa sida uu ku sameeyay Marwo Bashiir Marwo Bashiirna waxaa lagula dagaalay imaaraadkay ku soo barbaartay imaaraadkay tiqiinay xildhibaan qarankay ahayd kanaday u guurtay imaaraadka macnihii danihiisi Soomaaliya uu ka leeyahay raba inuu u burburiyo sida Yemen iyo Suudaan bay ka digaysay intaasaa loo takooray
تنزانيا الله صومري او كلمه شدال اي غريه او كليه حسن شيخ محمود واكوما مرك يا مانتا ايديكرا حسن شيخ محمود صومالي ما كنت دفاعي يا ايديكرا حسن شيخ محمود ووضني صوماليات دبيعير او وضنيات او صوماليات با كجرت يا ايديكرا حسن شيخ محمود يا ايديكرا معنيه وحو اهيليا ار صوماليا ايديكرا حسن شيخ محمود وجبوا لي هيا ايديكرا هران ان كوغو شيغي وا 9 قف او اسكو دخ جيرتان كو دحاي فيريا انتو اقصلي غبدا او كو يير هورو اسوخو مروه بشير نساسو ييلاي ايو ماركاي سمعني كور انتو اقادي ادخدا دولكا او غلي ييدا افكيدا كاغا شيغيسا وايي ماركا نينكان يو نخايا ماركا غبدان ديريت مالين باي دير او دلاتاي لكن كرسي اي اسو استاغتاي وا كرسي سوماليا الهي باب بدباديه صومالي إيه صومالي أو دم كرسي بدبادين لهوا وأنا أبا هن هاي كرسي عن مانتا كل إلابان أولياء أنا جو حنا يويل دقلي مريفلا دير معهي أو دارود معهي أو دقلي مريفلا معهي لكن كن يكوجر أيام تاجر سنهاي صومالي كستو أو ودنيا كرسي عس إنه كفر يستو محي علي دم وين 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 بأنه وجدته دم توين أنه وجدته وحوي صدن الاحسن شنطه قاردود ايي المهنو داتسيهين قربنا عسي ميل ولبان كو ديباتيسنahay dalkeenu qarax iyo argagixiso iyo burcad badeed ayaa u sawirin adduunka oo dhan kursigan midowga afrika qofka kuugu fadhiya waliba commissionka waa xibinta ugu sareysa soomaali haduu yahay dhulkeena baad iyo boobka adduunyada oo dhan ay u soo macni dhooma buuxsatay وبتبادية قارد أفريقيا يدون لصومر الميدوغ أفريقيا إيقاد يوحوش